wax weeyaan markaa waxaynu ka hadlaynaa waan kala dhigayaa anigu dowladda hoose ayaa hargeysa leh maxay qabatay waxay ku mashquushay dooxii qoladii la doortay dooxii bay ku mashquushay oo dooxaasi waddadee maaha waxa weeyaan 24 saacadood dooxii bay joogaan oo ay ku mashquuleen waddooyinkii waxba kamay qabin meelo yaro taataabteen ay wax saareen kab yar saareen oo sidii berigii hore oo kale ayaan ku arkay meesha waddo ma jirto waddo dowladda hoose inoo haysa oo hargeysa martaa ma jirto waa cidla ciirsila marka waxaan leeh maayarka loo yeedho an la yidhaahdo intaynu u yeedhno aan nidhaahno waa waddooyinka maxaad ka qabatay waxa weeyaan markaa waxaynu ka hadlaynaa waan kala dhigayaa anigu dowladda hoose ayaa hargeysa leh maxay qabatay waxay ku mashquushay dooxii qoladii la doortay dooxii bay ku mashquushay oo dooxaasi waddadee maaha waxa weeyaan 24 saacadood dooxii bay joogaan oo ay ku mashquuleen waddooyinkii waxba kamay qabin meelo yaro taataabteen ay wax saareen kab yar saareen oo sidii berigii hore oo kale ayaan ku arkay meesha waddo ma jirto waddo dowladda hoose inoo haysa oo hargeysa martaa ma jirto waa cidla ciirsila marka waxaan leeh maayarka loo yeedho an la yidhaahdo intaynu u yeedhno aan nidhaahno waa waddooyinka maxaad ka qabatay